xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa dhaliilo culus u jeediyay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland. Xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Faarax oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo culus u jeediyay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland, taasoo uu sheegay in wasaaraddu ay qaaddo lacag iyo sidoo kale cashuur aan soo marin baarlamaanka Soomaaliland, isla markaana ay ka qaaddo bulshada kala duwan ee wasaaradda ka qaata bilan nambarka gaadiidka iyo sidoo kale liisamada. Waxaanu sidoo kale Maxamed Faarax, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee wadani, uu ganafka ku dhuftay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland, mudane Cabdillaahi Abakar. Cabdillaahi, waxa uu wasiir ka yahay wasaaradda jidadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidan la wada socono, waa wasaaradda ugu musuqa badan leh maanta. Wasaaraddaas waxa uu qaadaa runtii Cabdillaahi bilan lambar iyo liisan aan la soo marin cashuurtiisa baarlamaanka oo xaaraana buu qaadaa. Wasaaraddaas waxay noqotay marka sida xaqiiqada loo sheego wasaarad sida uu doono oo uu ka yeelo wasiirkaas. Shacabka Soomaaliland uu kusoo kordhiyey hadimo iyo dhabarjab weyn. Waxaa ka mid a bilan lambar oo aanay cid u sharciyeyn buu qaadaa cashuurtiisa oo aan baarlamaan la soo marin qeyra sharciga. Liisan bedelaan liisan oo isagana qeyra sharci oo baarlamaanka la soo marin buu qaada. Wasaaradda waxaa ka dhex samaysan dhakhtar dhiigga dadka laga qaado, kii indhaha dadka laga cabirayay, dhakhtarkii weynaa ee qaranku lahaana waxaa u jira waxaan 400 oo tallaabo gaadhay. Xaruntiisa dhexdiisu ka samaystay meel aliya meel ay sharci kaga taaliya nidaamka waafaqsantahayna ma jirto. Waxa uu mas-uul ka yahay Cabdillaahi wasaaradda jidadka oo qorshihii xisbiga kulmiye doorashada ku galay ugu qornaa 13 waddo in ay dhisi doonaan madaxweynahooda. Hal waddana ma dhisin. Waa wasiirka ugu waxqabadka liita dalka maanta. Isagoo Cabdillaahi noocaasa wasaaraddu maamulayna nooca ay tahay ayaa maalin walba fagaara garoonka ful waxa uu la soo taagan yahay wax qaranka laaqi ku ah oo aad u fool xuruntii. Waxaad moodaa inuu ciili iyo caro inay cid u hayso. Mushkilad gaaraana runtii ku tahayo Cabdillaahi mas-uul buu ahaaye, mas-uul qaranna uu ahaa, wasiir Soomaaliland weeye. Waxaa ahayd inuu isku dhigo hab wasiir oo ummad mas-uul maanta waa iskana saara ciilkii carada haysa. Waxaynu maqlaynay shalay inuu lahaa 5 sannadood baan kororsanayna. Waxay ku tusaysaa ereyada noocaas ah uu isticmaalaya Cabdillaahi. Dhinac lagala yaabi maayo waxay ka mid tahay waxa uunu haynin beritoole wax qabadkii ummaddana ula hormala waxaasaan qabtay oo laa kaamay ku geli lahaa ayaan jirin. Fashilka iyo waxqabad la-aanta iyo eexaysiga iyo nijeclaysiga kulmiya dalka ku maamulo ayuu og yahay inaanu maanta beritoole bulshada wax ula hor yimaadaana jirin. Taasaa runtii ka keentay baan leh. Cabdillaahi waxa uu haystaa inuu dukaan uu adeerki leeyahay inuu joogo, uma haystaa inuu qaran u shaqeeyo. Waxaan soo sheegaynaa haddii aanu madaxweynuhu la qabin mar iyo 2 iyo 3 toona maaha. Afkii xukuumadda haddaanu ku hadlayn ereyada meel ka dhaca leh ee soo noqnoqda galkafuulka ah, xukuumaddu waa inay ka jawaabto. Waxaan leenahay shacabka laga xishoodo 5 sannadood bay maadheed u siiyeen. 5 sannadoodna sanad baa u haray. Sanadku markuu dhammaadana waxaan doonaynaa inay ummadda mas-uuliyadda hayeen dib ay ugu soo celiyaan doorashada ay dalka ka dhacdo, wixii Ilaahay uga qorana ay ka qaadaan. Waan aaminsanahay inay og yihiin inaanay soo noqonaynin. Xukuumad kulmiyo dambo dalka ku soo noqonaysaana aanay jirin. Xaji Meel Ismarmariya wax macno ay samaynaysaa maanta oo aad dadka tiraadasha sano dambe iyo 2 kale iyo waxaasan qaadan doonaa adeer ma jirto. Waxaa shaqo kaaga baahan oo mas-uuliyad kaaga baahan oo kaaga baahan wax ka qabato wasaaradda lagu igmaday. Marad dalka qoloqolo u kala saarto tiraada reer Hebel way iska caroonayaan iyo maraad ku sheekayso waxaan dee ummadaba looga fadhiyin runtii ceeb bay kugu tahay. Aad iyo aad baan runtii uga xunahay. Waxaan uga suganaa xukuumadda inay war saxa ka soo saarto 5 sannadood muddo kor isugu sheegtay Cabdillaahi. Male Cabdi Axmed Karinle, wararka magubaya caalamiga ee Gobnimo TV, Hargeysa.